aniga oo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka magaalada jigjiga, waxaan idin leeyahay runtii waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad xor ah, waxaad tihiin dad damiir leh, waxaad tihiin dad soomaalinimada iyo madaragtii ay walaalnimadu ay ka go'an tahay. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay wixii shalay ina soo maray in cashir ahaan aynu u xasuusnaano. Had iyo jeer baa loo baahan yahay. Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayay gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn miyay jirtaa? waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacay. Welwel, wixii shalay toole dhacayay ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Oday dhaqameedka haddii la yidhaahdo wixii dhacayay waa la garanayaa, dhallinyarada wixii ku dhacayay waa la garanayaa. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, burkii inagu dhacayay keliyaata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaan laawayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd, ee in lala xisaabtamo ay ahayd. Burkii unbaa lala xisaabtamay, innaguna burkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad moodaa inaan illowna. Gacanta waa in la gooyo, ma aha ciidan baa goynaya, maaha shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar u ah goynayaan. Taas iyo imaanlaawayaasha reer maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyaata, maaha filla Soomaaliya siday jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay filla Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona war halkaa goormay gaadhay, laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inaynay dib dambe ugu soo noqon. Taasaa loo baahan yahay. Annagoo shacab ah ayay bahdil maskaxeed nagu sameeyeen. Annagoo shacab ah iyo annagoo xukuumadana waanu la dagaalamayna. Ma ka midoobi karnaa in shalay toole dhibaatadii ina haysatay ayna mar dambe inoogu soo noqonin? Ma ka midoobi karnaa in aynu magaceenna iyo mansabkeenna iyo sharafteenna aynu ilaalino? Ma ka midoobi karnaa? Ma ka midoobi karnaa xusuuq dambe iyo bahdil dambe inaynaan dib u qaadin? Ma ka midoobi karnaa? Aynu ku midowna markaa in ummadda Soomaaliyeed 7 milyan iyo ka badan lagu qiyaaso in bahdil dambe aan mar dambe loola imanin, taa aan ku midowno.